iska turkiga laga la galay wuxuu dhigaya Soomaaliya hal maab buu u yaqaan turkigu badan la yiri turkiga waan ku saxeexnay noo ilaali oo sida doonto ugu galgalo qaybta ugu weyn waxa la Soomaaliland qamuyo ay Soomaaliland iyo xuquuqda ay u qabaan Soomaaliland awgeed ayay ma hal mar ku saxeexnay labadii gole ee Soomaaliya inay badeed wax weeyay iskaashi ay turkiga kula sameeyso Soomaaliland imka badeedii bay xawayay Itoobiya qayb ka kareysay ay wax dhaafsadeen Soomaaliya taa bedelkeed oo kale inay badeed wax weeyay idana abnigeeda loo sugo ciidamadeeda loo tababaro ay badeedii Turkiga heshiis kula gasho sidee bay ku dhacaysaa waxa la leenaa loo diyaar garoobo dagaal aynu badeena ku difaacno ama turka ha noqdo ama ku doona ha noqdo hadii qowdan la isugu faanana dee inagu dal weyn soo kaxaysan kara badeena aan doona qaybteeda noo ilaali Mareykan baad sheegtay Israa'iil baan ka isan karaa Xasan Gurgurta marsaday wax sidii dooniyi isagoo ay u muuqatay Soomaaliland biyeheenan inaga Soomaaliland ay noo gaarkay xuduudda gaarka ah leh hadii ay qabtaan maraakiibta ka ganacsanaysa iyo kuwa shatiyada ka haysta kalumaysigada waxay oran karaan shatiga ayaa ku sii Soomaaliland halka waxay manaysanaa Soomaaliland uma garanayay Soomaaliya shatiga soo qaado way maadaama heshiiskaas khilaaf uu keenay dawladda ay ka qayliyeen waxa weeye dad iyo loo xirxiray maxaa daahinayay degdeg ugu keenay leey heshiiskaasi wuxuu sababi karaa sidii bad awood leh nooga xiray ee maalintii dhawayto iska daa wax kale diyaaradda raidka lagu ogolaan waayay ambalaas inuu qof xanuunsanay qaado barina waxa suuragali karta in bad laga xiro ee daawad iyo hadda barbarkay waxa fadhiya Cabdi Qani Salaf oo kamid siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka reer Soomaaliland ee Cabdi Qani waxa ku soo dhawaynaya goorayn CBS TV ee Soomaaliya iyo Turkiga waxay kala saxdeen heshiis iskaashi iyo difaac ah ee oo heshiiskaas oo labada gole ee golaha wasiirada yaan ilaahda baarlamaanka ku shalay ay 48 saacadood gudahood ku ansixiyeen bal heshiiska iyo Cabdi Qani sadar aragto waxa weeye su'aashaas waa su'aal aad muhiim ah waxa kaloo ay ku soo beegantay waqti xasaasi ah oo aad moodo in dadka reer Soomaaliland lagu ay ku mashquulsan yihiin doorasho iyo goorta ay dhacayso iyo barnaamijka lagu mashquulsan yihiin ayaa ay ku soo beegantay arrintani waana arrin aad u culus oo saameyn aad u weyn oo mustaqbal fog yeelan karta waxaan ogsoonahay Soomaaliland dhawaanahan inuu inagala dhixiyay muran ka dhashay xagga hawada Soomaaliya oo ay bilaabeen qoladankii qolooyinka ay magaranaysaa u qaabilsan duulimaadyada raidka ee u qaabilsan qolada maamulka Soomaaliya oo ay hawada ka celiyeen diyaarad kadib markii ay bilaabeen iyagu ay hawada ka celiyeen diyaarad air ambulance oo ah shakhsi reer Soomaaliland oo aad u liitay xaaladiisa laga diiriyay ayay diyaarad ambulance ka qaadi lahayd oo ay dibadda geyn lahayd si xaaladiisa caafimaad loola dadaalo hawada ayay ka celiyeen waana arrin baal marsan sharciga iyo qawaaniinta u taala caalamka ee duulimaadyada raidka arrintaasi waa Soomaaliland maanta ka qoomoonaysa waxaana arrintaas ay ku dhalatay shiisyadii Soomaaliya lala galay berigii horti Soomaaliland baa laga maamul jiray hawadeeda marna Nairobi baa laga maamul jiray heshiisyada la wada galay Soomaaliya ka faa'iideysatay nagu ciqaabtay hadaba arrintan maanta heshiiskan ka dhacay Soomaaliya Turkiga maamulka Soomaaliya taaksi daran iyo dawladda Turkiga ayaa isaguna saameyntiyo kale ayuu yeelan doonaa shalay markii hawada arrinteeda laga hadlayay dadka way la fududeyd qaarkii laakiin arrin culus ay tahay imika loo gaaray Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkan waxa soo socda garanay waxa joogana ma garto arrin waliba maalin bay wax ka qabasho leedahay arrinta ay Turkiga iyo kala saxeexdeen maamulka Soomaaliya waxa ay tahay in badii Soomaaliya la isku dalkii Soomaaliya Soomaaliya waa waxay ahayd laba dowladood qayb wax loo oranayay oo Soomaaliland Italia qaybna wax loo oranayay waxaan jeedaa Soomaaliland wax loo oranayay Soomaaliland Italia iyo Soomaaliland British bay ahayd qaybtiis Ingiriisku haystay Soomaaliland loo oran jiray ee dowladdii gaarka ahayd ee lixdankii xuduudaha gaarka lahayd ee Soomaaliland ee Soomaaliya isku darsadeen ee haddana aynu 30 sano ka hor de kala soo noqonay inuu gaar madawlad madax banaan gaar soo maamulaysan inuu noqonay weli ictiraaf ma dhicin haddii aan diidan ictiraafin haddana inkastoo si gaar leh noo macaamilo dana ictiraaf caalami ma dhicin marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa in ay wax badri Soomaaliya iska keen xidhiyo naga dhaxeeyaan maxaa inaga dhaxeeyay waxay naga dhaxeeyay caalamku weli waxay noo arkaan hal dal oo aan caad u kala dhamaanin taasina waa ta keentay markii ay arkeen heshiiskii isfahanka hordhaca ahaa ee lagu galay Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo
ay ku galeen dr abiy ahmed raisul wasaaraha ethiopia ee laga wada hadlay in somaliland iyo ethiopia badda ay heshiisyo ganacsi ka wada sameeyaan iyo saldhig military ayaa waxa bilaabmay buuqaad arkaysay ay soomaaliya bilowday oo ay meel walba martay xasan sheekh maalin ma nasanin habeenii maalintaas uu carriyay dal walba waa tegey masar oo teedii u haraadan oo iyadii baabaasan oo baabulmadabkii laga xidhay oo dhinacan dagaal kaga socdo gudaheedii dhaqaalihii hoos u dhacay oo shahaadinaysa ayay ku yaaceen oo ethiopia saystaan waxba waa suuroob waayeen aakhirkii waxay tegeen turkiga oo ay heshiis la galeen in dhalaan oo degdeg ah dulucdeedu waxa weeye heshiiska turkiga lala galay wuxuu dhigayaa soomaaliya hal maab buu u yaqaanaa turkigu marka baddan la yidhi turkiga waanu kuu saxiixnay noo ilaali oo sidaa doonto ugu galgalo qaybta ugu weyn waxaa la somaliland waa baddii somaliland iyo soomaaliya oo dhammaystiran oo maamkii soomaaliya dowladihii la isku odhan jiray ugu dambeysay maamkii oo dhammaystiran baa turkiga gacanta loo geliyey waxaa la yidhi badda intaa leeg ee ka bilaabanta lowyacaddo ilaa halkaa gaadha noo ilaali arrintan waxaa iyaduna fictam u ah soomaaliya laftigeeda waayo heshiisyada waaweyn oo culculus marka la gelayo caalamka waxa qurux badan marka baarlamaanka la hordhigayo in baarlamaanka la siiyo waqti ay ku soo akhriyaan heshiiskan iyo habraacyadiisa iyo nidaamka wuxuu dhigaayo wixii lagu darayo wixii laga reebayo qamuunyo ay soomaaliland iyo cuqdada ay u qabaan soomaaliland awgeed ayay ma hal mar ku ansixiyeen labadii gole mala waxaan 10 qof gaadhin ayaa ka hadhay dhammaan intii joogtay labada gole way ansixiyeen kamay fiirsan heshiiskan wuxuu dhigay iskama eegin taa lafteeda waxaa u ah fictam oo maanta dhibana ka arrinka soomaaliya lafteeda oo la aftuubay baarlamaankii shacabka iyo golayaashii oo dhan baa la aftuubay xasan gurguurtaa marsaday u sida doonayay isagoo ay u muuqatay soomaaliland haddaba maxaa ka dhalanaya baa meesha imanaysa waxaa ka dhalanaya sideedaba aamusku u ogolaansho weedarkiisa buuqii ka bilaabmay 20 kilomitir ee la yidhi ethiopia ayaanu u saxeexaynaa si ay saldhig military uga samaystaan buuqii ka dhashay waad ogeyday soomaaliya oo dhan qaylinaysay maxay tahay maanta sababta dadka reer somaliland ee shalay baraha bulshada ka qaylinaya u aamusan yihiin maxay tahay sababta siyaasiyiintii somaliland muxaafidii mucaarid ba arrintan ugu aamusan yihiin arrintan madaxweynaha qaranku shalay tolo uu ka hadlay mudane muuse biixi cabdi laakiinse madaxweynaha qura arrintan uma taalay dowladda oo qura arrintan waa arrin u taala shacabka reer somaliland oo dhan arrintan waa arrin u taala aqoonyahanka somaliland arrintan waa arrin u taala mucaarid iyo muxaafid somaliland oo isku duuban in la waajaho heshiiskaasi wuxuu sababi karaa sidii bad awooda laynooga xidhay ee maalintii dhoweyto iska daa wax kale diyaaradda raydka loogu ogolaan waayey ambalaas inuu qof xanuunsanaya qaado berina waxaa suurageli karta in badda lagaa xidho haddii maanta arrintaanad ka hadal haddaba waxa weeye maanta somaliland waxaa la gudboon inagoo raacayna shuruucda caalamiga ah iyadoo adduunyadu ay og tahay soomaaliya inaanay dhulkeena maamulin aynu markii horena laba dowlado isku darsaday ahayn iminkana wixiini la soo noqonay hase ahaatee aanu ictiraaf jirin haddana laynu og yahay dhulkeenna inaan inagu maamulano aanay cid soomaaliya ka socota aanay iman karin maamulna karin waxa qurux badan oo anigu aan soo jeedinayaa dhammaan shacabka reer somaliland oo isku jira qurbajoog qolqoljoog mucaarid iyo muxaafid reer somaliland in hawshan si wada jiro loo galo laga bilaabo dacwada sharciga la gudbiyo qaramada midoobay laga ashkateeyo urur goboleedka iyagad laga ashkateeyo haddii bidankii leeyahay dhammaan ururada goboleedka ay qusayso iyo dhammaan maxkamadaha caalamiga arrimahan oo kale arrimahan kol ka garsoora in la gaadhsiiyo cabashada aynu ka qabno in baddeennii ay doonayaan inay turkiga hadyadu siiyaan waxay ka hadlayeen 20 kilomitir oo ethiopia isfahanina dhex maray oon weli heshiisku dhammaystirmin laakiinse maanta koona ilaa ka koona baddii soomaaliya laysku odhan jiray ayaa turkii lagu wareejiyey macnaheedu waxa weye haddii maanta somaliland ka aamusto oo ay ka hadli weydo waa ogolaasho sidaa laajigeed waxa dhici doonta berri doontii badda maraysa dee somaliland waa qaran jira oo maraakiib iyo doonyaha shatiya ganacsi naga haysta oo ay ku kalluumaystaan dowladda turkigu waa dowlad awood badan markii beri maraakiibteeda iyo diyaaradeedu badda isku gaafureegaan ee ay koona ilaa koona istaagaan dee biyaheennan innaga soomaaliland ee noo gaarka ee xuduudda gaarkaa leh haddii ay qabtaan maraakiibta ka ganacsanaysa iyo kuwa
شتيه ذا كايس تكلو ما يسقى ذا واحد وران كره شتيه يكسي سومالي لان هل كاو حيمان سينا سومالي لان وما كرناه سومالي شتيه كسوق هذا إن سيدوا كلا تركو إتو بيدي أشلي كقيلنيين تركيا كورشة بدن أو كواح صار بدن أو الدنيا دورنا جنع سيزة وقاره هدي بدي إني لغوف الصحة تركي دقيب يجي ضبو حاله فينا يا أو الدنيا إذا بلاش يسوق مش قيسه تركو بلاش سومالي مو كلو جلين الشيء إنه إذا ما يسوق كجافوري يعني سها ولا أنا أمس صدقت يا ويل عليان معنيه إذا واحد وكتيرة كلو ما يسقى بدأ أقول بدرنا قاطان هدي إذا معدن بدل لقى بارين بعد معدنها بطل أيه وقرطان وح كست تركي جاي ما طلعت وفري سنة يا سومالي أنا وحي كل عضي قاعد جميس يعصب أرنجا إن ما أنت مرينه وحي جلين قاعد جميس وهاي مركا دل كلام إذا ترى هذا بطل يدي بالوريك أو هذا بوليس يوم اللي ترى بكرنا قيام مارين معنى هذا وحي جميس قاعد جميس بيكون عين هذا بقى عن تاج جميسية صحيح ودوسو كذي إننا ما هاي نحن سامي سوينا نكمل كلامه عبد القنا هذا كويستي ee Soomaaliya inay baddeed xawayay iskaashi ay Turkiga kula sameeyso Soomaaliland ka baddeedibay xawayay Ethiopia qayb ka kareysay ay wax dhaafsadeen Soomaaliya taa bedelkeed oo kale inay baddeed xawayay idana amnigeeda loo soo ciidamadeeda loo tababaro ay baddeedii Turkiga heshiis kula gasho sidee bay ugu dhacaysaa waxay ugu dhacaysaa in tan Soomaaliland waxay ahayd 20 km oo Ethiopia laga siinayo saldhig military oo aan dikada hayn waa dikada barbaray wax kale soo degayaan oo heshiiska ku jirta إنه دكتور بروح كرسي ودك سأقول بوريس ودك ترين لكن سوى حلسي توبيو لقولي شيء يقول إن ذلك اعترافان يقول بقى ضبك له الهرمودنا يكن نقدنا ديوس اعتراف ليت سومالي لان صدق كلنا صدق ملتريه قال سيو هذا بع تركيا شيء سكاي سومالي لا قال نروح دك يا بدي اللي سكورن شري ذلك سومالي وين اللي سكورن شري أرض ما يسترن إن تركيا كمان تلقى بالعمر دي أي قلادة برلمان كان سيئين سومالي نو صحيح هذا تركيا inu la wareeg soo doono ka yeelo marka waxa lay tooda waxba inama yeesho badooda siday doonaan ha u gashaan anagu ka qeylmayno ka xaasidimayno sidooda ka daba cabaadimayno laakiin waxa waxa leenay biyaha iyaga ilaan magciiba tan turkiga lama oran somaliland kuma jirta lama oran waxa leenay intii somaliland isku oran jiray ilaali sababta ugu weyn ee turkiga la soo sheeyayna waa si ay uga hortagaan heshiiska iskaashi ee military ee saldhiga military laga seenay somaliland ee ay la galay ethiopia ordacay weli dhameystirmin ayay ka cabaadayaan sidee hadaba saldhiga uga cabaadayeen iska dhigeen niman Soomaaliland jecel niman walaalnimada Soomaaliya jecel haday ka dhabtahay arintaas Ethiopia uma ina baahnaa inay i'tiraaf ilaayeen ila shalay inay nagu baa isku darsanay waxa uu leeyahay walaal ayaa heshiiska haba gelinayay waan idin jecel walaalahay baa tiine gaar baan idin i'tiraafaynaa anaga sii deynine laba dowlado walaalameen oo nahay aynu saa ku wada shaqeyno marka wax leeyaan laga aamusin arinta inaga saameynta inagu yeelan karta een way Cabdi Qanow dadyagu arimaha Faranqiya waxay leeyihiin een sababta ay Soomaaliya ula gashay heshiiska Turkiga waa in Ethiopia oo khilaaf ka dhex qarxay tan iyo markii Ethiopia iyo Soomaaliland heshiis isafgarad ay kala saxdeen arintaas ay Turkiga u soo kaxaysteen oo Soomaaliland bayo een waxaan leeyahay Ethiopia soo baysan yahay arintaas ay muhiim u qotaa een arintan sababta ugu weyn ee sidayn dhalaanta iyadoo aan xitaa liiska eegin heshiiska wixii ku qoraa labadii golo loo mariyay leeyiri inta laaftubay emergency farta ku taaga ee markiiba laga marsay la saxii iyadoo aan waxa ku qoran boos loo yeegin waxa ay ku socotaa heshiiska Soomaaliland ay la gashay Ethiopia Soomaaliland waa dal xor ah horana xurbay u ahayd imkana xurbay ahaan doonta ciideed iyo badeed iyo hawadeed iyo dhulkeedana iyada oo madax banaan u maamulanaysa ninkii ku fikirayay Soomaaliland bad maamulaysa ee ama maamulka Soomaaliya ka tirsan ama meel kale joogayna aan dhufsitiisa difa u liqo aan duftiisa dib u hawl qo marka waxa weeye anigu waxaan sheegayaa in badii Soomaaliland lama kala calaamadin oo lama oranin intii Soomaaliland kuma jirtay heshiiska leenu ma cadeynin waa in arinta intay goor goor tahay hadhow aanay fogaanin biyahan arko dabadeed waa huubey maanta Soomaaliland way ka qeylisaa way wayna saameynaysaa arinta wayahay Soomaaliland xukuumadu kamaysan hadal ee si faahfaahsan heshiiska nuga ma hadal xisbiyada mucaaradka kama hadal Soomaaliland dad ka soo jeeda kama hadal waxa uu aaminsan baa soo karaysa anigu sababtay ugu kaliftay anigoo bariyaha siyaasadda waan ka nastay iska fadhiya inaan maanta arinta ka hadlo waayo wadankayga cidnaba ku haleyn maayo cid walbaana ugu horeynaya dunida wadankayga inaan dadku wax fahansiyo anigu waxaan bartay arrimaha siyaasadda muddo siyaasadda waan ku soo shaqeeyay dadku aad wax u akhriyaan ahay ee maqaalada qora ee wax fahansan marka waxaan arkayaa halkaasi inay nagu noqonayso wada halaq
أرنتا شعب كريس ومالي لان أنا قوم ما أنت واحد هاي مضح بنان واحد ليه معارض يا محافظ بقى أرنتا وين لقاه الله وهاي اللي بدي المعارض يا محافظ سومالي لان بالسكو كان يراه ده دن قرأي نقدر حيسا دن تين نقدر حيسا هو دل كين نقارو ما عملنا قرن كين نقارو هرو مرسنا ده دل كنا هو يسكو ديب كاي يوم قرن سقور يسكو ديب كاي يسبدل كاي يد النظام كاد المقراضي يد ورشين كان قدي صناعي مركا واحد لتوني يا أنتي أي تويتر كاكا قيلنا يا رير ولو أنتو إن كبدنا إنه كقيلنا والدنيا ضعيف نتصنع قدرنا ده كسوة تشامبيهنا إياه هالشيء سك حاران تاعي ترك الله جلنا إياه قصرين ده عن تاكل لقين إنه جمان توين إنه سك أجن أو إنه جسامين إياه وإن إذا ما ينولي أنا هاي بدات وحنا هاي دال سكوفلن وان تاجي راه لوما برضو ترك إياه مريك مبور سك علين كرا عد الله عدي دل كين قصوة ورطة عدي أي نسكوت شنو سك علين كرا waxaan leenahay loo diyaar garo dagaal aynu badiyana ku difaacno ama turka aan noqdo ama ku doona aan noqdo hadii qowdo la isugu faanana de inagu wadal weyn soo kaxaysan kara badiyana aan doona qaybteeda loo ilaali mareekan baad sheegtay israayil baan ka isan kara ma faandi waxa weeye in nu waliba uu madax banaay badiisa oo cidii doonto oo uu ilaali saadeen noqoto iyaguna intooda ha u dirsan cidii rabaan anaguna dalkaanu doonaan u dirsanina badiyana noo ilaaliyaan hadaan nu gilaashan kar weyno laakiin sawa in arinta هاس لايغا أو إن سوى ذي شيء لوجي سورشي استمعك سوق بقيني هذا كيا. هواي أنا هرمها سمالي إنت هكني ما أدنو عبد غني سمالي لاني يوتيوبي شيء سافرت بيك على سعدين ولي اللي مهور كيرين قرياش شريدة جنتي بارلمان كا محا سلدة هاي وي شيء كسوها بسامي أما وده هي. and سدان هربك وش جاي شيء سيد وويري عالم بيجا وقت بقى تمر كل لقى للدنيا بارلمان كالهور كانوا. baarlamaanka inta la horkeeno waa in la soo dhisa sharciya sharciya qaan caalamiye oo arimaha ku takhasusay oo ku yaqaanan in khibrada laba dal ay heshiis noocan oo kale u gali karaan waa in lagala soo tashada tibaad wada tashiga baa lagu maqan yahay way maadaama heshiiskaasi khilaaf uu keenay dawladda ay ka qeyliyeen waxa weeye dadyo loo xirxiray maxaa daahinaya degdeg lagu keen leeyay waxay la tahay sidaan mararka ku sheegay heshiiskaasi in la dadajo uma baahna wuxuu u baahan yahay in la lafaguro ودين عشر عيد هير عالمي ودين عشر عيد سومالي يعني كجيس كأفريكا يدخلون بالجيس تاعو. أوتي تاني واحد بيام سام برلمان كلاهور كيانو برلمان كيانو ناقشان. تيم سيدا صوحش سكير قريتون طبعا أنا جيلتها. أنا كعندكم ما هيو لكن سيدا فيلا يو سيدا. دك دك واحد اللي ددتشي أنا دور ملها. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع أبتر عيادي إذا دماني يديد سيدا سان سهل إفسي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكو سورت جرينا يينا صوماليا قيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا